ninka raadi ah inta fariistay xaggee ka keenay ma dastuurkii soomaaliya sheegay xaggee wax ku soo bartay dastuurka kala fadhiga koowaad oo baarlamaanka uu fariisan hayo waa in baarlamaanka dhan uu xaadir yahay ma 16 qof baa baarlamaanka maqnaan karto kala fadhigiisa koowaad la fariisanayo yaa u sheega waxaas xaggee ka keenay wax iyaga ma dastuur waxaan hayn buu wataa ma mid jeebkiisu u wataa afkiinna hadduusan ku hadlayn oo waxa aad qabtaan uusan ku hadlayn oo waxa annaga aan tuhmayna uusan ku hadlayn iyo waxa annaga aan ka shakisanayn oo xafiisadina naga shakisanayn hadduusan qabin ninkaas xilka laga qaado xilka ha laga qaado ha laga joojiyo shaqada taasoo ku qancahaya shacabka gobolka Gedo iyo shacabka Jubbaland arrinkaana arrin culus weeye mana aha mid aan loo dulqaadanayo maaha mana u dulqaadanayaan xaggee ka keenay 16 xildhibaan see fadhiga uga maqnaan kartaa kala fadhiga koowaad xaggee ka keenay sharcigaasase xaggee kala imaaday dastuurkee buu wataa annagoo marka waxaan tuunsanna waxa weeye guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo ra'iisul wasaaraha wixii annaga naloo bartay iyo sheeg aan tuunsanayd yaa xaqiiq xaqiiq marka la yiraahdayaan yaa noo soo baxaya haddana ninkaas waxba laga qabanin inuu inta go'aan iska gaara miid iyo fariisto yiraahdo dee waanu ka maarana xaggee ka keenay asaga warkaas xaggee ka keenay yaa awood u sii ma dastuurkee buu ku shaqeynayaa ma dastuurka Soomaaliya waxaan hayn buu ku shaqeynayaa ma mid asaga jeebkiisu wataa xaggee ku arkay baarlamaan la doortay oo kow la fariisanay 16 qof war laba qof baan laga maarmo oo la sugi karay oo in shuruudo la xiro wax walba la xiro wax adag iyo ku maqlaan kara ma dad adiga codkooda adiga go'aanka ka gaari kara afkiina way wuxuu ku hadlay xaggee ka keenay marka asaga 16 baa maqnaanaysa yaa uu soo sheekeeyay yaa uu sheegay waxas marka waa arrin aad iyo aad runtii aan ula fajacno weeye ninka miyuusan nin aqoonyahan ahayn miyuusan dastuurka akhristan miyuusan xeerkii nidaamka Soomaaliga aqoonin taas horta waa mid intaasoo indhala-aanta uu ku socdo weeye oo uu kaga go'aan qaadanayo masayr dhan oo umadeed uu kaga hadlayo oo 117 oo uu leeyahay loo joojin maayo warde adanba lagu joojina adaa bakaaraha lagugu dooranayo soo adiga adiga lagu joojiyo ma dad deegaankooda jooga oo doorashadooda sugahayo seed adiga ku dhihi kartaa waxaan rabaa halkan inaan wax yar ka soo jeediyo arrin yar oo BBC-da uu shalay kaga hadlay ninka afhayeenka guddiga ah doorashooyinka ninkaasoo idaacadda BBC-da wareysi ay la yeelatay qodob ugu dambeeyey oo ahaa waxaan go'aan baanu ka gaaraynaa ama loo joojin maayo gobolka Gedo in ay doorashada u istaagto guddoonka baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha arrintaas iyada waa arrin runtii ninkaas anigu hadda aqoon uma lihi laakiin nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed baan u arkayay waana nin dhalinyaro ah oo shaqadiisa shaqo aan ahayn runtii aad isaga dabaalanhayo qofkana haddii uu guddi yahay waxaa kow loo baahay horta guddinimadiisu inuu aqoonsan yahay iyo awooddiisa intay la egtahay dad 117 ah oo Soomaaliya marka maanta la yiraahdo kow in la yiraahdo horta waa laga maarmaa oo isagoo afhayeenkii ah oo dadkii howlwadeenadaha oo dhan aysan go'aanka isla gaarin inuu arrinka isaga ku hadlo ku dhiirado waa arrin istuubidnimo ah weeye oo runtii aad iyo aad aan la yaabo weeye haddii sharcigana ma waafaqsano meeluu ka keenayn haddii isaga sheegi doono maxaa jira baarlamaanka Soomaaliya dastuurka wuxuu sheegayaa kulanka koowaad oo baarlamaanka uu xaadirahayo inuusan hal qof ka maqnaan karin xaggee ka keenay marka isaga 16 baa maqnaanaysa yaa uu soo sheekeeyay yaa uu sheegay waxas marka waa arrin aad iyo aad runtii aan ula fajacno weeye ninka miyuusan nin aqoonyahan ahayn miyuusan dastuurka akhristan miyuusan xeerkii nidaamka Soomaaliga aqoonin taas horta waa mid intaasoo indhala-aanta uu ku socdo weeye oo uu kaga go'aan qaadanayo masayr dhan oo umadeed uu kaga hadlayo oo 117 oo uu leeyahay loo joojin maayo warde adanba lagu joojina
hadaa bakaaraha lagu dooranayay soo adiga dad lagu joojiyay ma dad deegaankooda jooga oo doorashadooda sugahayo saad adiga ku dhigi kartaa arintayada arrinkaas marka annaga runtii waxaan u aragnay halkaanan rabaa inaan uga sheego guddiga doorashada iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadka daneeyayaasha ee maaragtay doorashada arrinkaas arrin ay u dulqaadan doonaan maaha Jubbaland. Jubbaland arrin ay u dulqaadanayso maaha. Shacabki Jubbaland saaka wuxuu ahaa qorshahooda inay banaanbaxyo sameeyaan. Intaasaan celinaynay, u kaadiyaan niri, carrada dowlad baa ka jirto, waxa weeye guddiga doorashada joogo, daneeyayaashi baa joogo, beesha caalamka joogto, cid walba joogto. Ninkan marka tixsiga ah oo isaga dhexdhacaya wax walba oo go'aanka uu gaarahayo wuxuu ka hadlahaya midnaba aanan garanayn. Cidda soo dirtay baan baarinay u kaadiyaan ku niri dadka saaka sidaasaan ku dejinay. Marka haddaan marka arrintii ogaanay, horta waxaan rabaa inaan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed iyo xukuumadda iyo daneeyayaasha horta dowladda Kenya shaqo weyn bay naga dhexaysataa. Saakayna wakaas ninkii afhayeenkaaba qaylinhayo oo leh gobolka gedo dhan waa laga maarmaa. Waxaa markhaati ka yahay Kismaayo waxay ka dhacay oo xoogaal uu yahay. Haddii maanta damiir Soomaalinimo uu ku jiro, wixii maanta Kismaayo ka dhacay xildhibaanada uu ku doortay afhayeenka waxa uu ahaa uu sheegay. Aw, dadka ayaa la doortay xagee jiraa? Aw, xagee ku ogyahay? Marka waa dhibaato jirta weeye. Marka waxa weeye in Kenya gobolka gedo baarlamaankeeda Soomaaliya farigelin ay ku hayso way idin cadday wax cadna weeye. Wax marka shacabka Soomaaliyeed ama shacabka gedo u dulqaadanaya ama shacabka Jubbaland midnaba ma aha, mid aan aqbalaynana ma aha arrintayada, mid aan qaadanaynana ma aha. Cambaareedna waa soo dhaaftay, waxay soo dhaaftay wax walba guddiga doorashooyinka ra-iisul wasaaraha. Waxaan rabaa oo halkan uga soo jeedinaya anoo afka ummadda ku hadlayo, shacab weynaha saaki waad arkayseen, guuxa iyo garirka isla kacay waad arkayseen ninka idaacadda markuu ka hadlay. Kuwa Kismaayaaba qaylinhaya xalay oo guuxahayay oo garirahayay. Waxaan rabaa marka arrinka asaga ra-iisul wasaare, ninkaas waa in xilka laga qaado. Xilka uu hayo waa in laga qaado. Wax kaloo shacabkaas maanta uu ku qancahayo ma jiraan. Maxaa jira 7 qof baad xilka ka qaaday, dembiga aad lahayd maalinkaa waa galeen. Kan maanta midkan galaa ka weyn, midkan maanta dembiga uu galay. War ma qof Soomaali ah laga maarmaa? Iska daa adiga dad 717 intay idaacad soo fariisto, dee waanu ka maaranaa kan weeye babaad uu ku hayay? Ma arrin shaqaynaysaa ra-iisul wasaare? Arrintaas adiga iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka haddaydna waxba ka qabanin arrinkaas, annaga waxaa noo cad inaad arrintaas wax ka ogtihiin. Waxa aad noo damoogeyseen annaguna mas-uuliyad ahaan baan idin fiirsanaynaa. Online nahay maalin walba, iyagaa labadiinna gacmood ah, iyagaa cadli samayn doono, iyagaa wanaag keeni doono. Waxaa noo muuqata hadalka ninkaas uu ku hadlay, haddaydnan maanta waxba ka qabarin adiga iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaare. Waxaa weeye wixii aad samayn laydeen horodhaceedii baan aragnay, wixii aad samayn laydeen horodhaceedaan aragnay. Arrinkaas marnaba ma aqbalayno. Waxaa weeye mas-uuliyaddana dhibaateen, waana idin soo dhoweyna, waana idin ku kalsoonahay. Maanta waxaan rabnaa arrinkaas wax qabashadiisa inaan helno. Ninkaa raadiya inta fariista xaggee ka keenay? Ma dastuurkii Soomaaliya sheegay xaggee wax ku soo bartay? Dastuurka kala fadhiga koowaad oo baarlamaanka uu fariisanayo waa in baarlamaanka dhan uu xaadir yahay. Ma 16 qof baa baarlamaanka maqnaan karta kala fadhigiisa koowaad la fariisanay? Yaa u sheega waxaas? Xaggee ka keenay wax iyaga? Ma dastuur waxaan hayn buu wataa? Ma mid jeebkiisu wataa? Afkiin hadduusan ku hadlaynin oo waxa aad qabtaan uusan ku hadlaynin oo waxa annaga aan tuumayno uusan ku hadlaynin iyo waxa annaga aan ka shakisanayn oo xafiisadina oga shakisanayn hadduusan qabin, ninkaas xilka ha laga qaado. Xilka ha laga qaado, ha laga joojiyo shaqada. Taasuu ku qancahayaa shacabka gobolka gedo iyo shacabka Jubbaland. Arrinkaana arrin culus weeye, mana aha mid aan loo dulqaadanhaya maaha, mana u dulqaadanhayaan
xaggee ka keenay 16 xildhibaan see fadhiga uga maqnaan kartaa? Kala fadhiga koowaad, xaggee ka keenay sharcigaasase? Xaggee kala imaaday? Dastuurkee buu wataa? annagoo marka waxaan tuunsanna waxaa weeye guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaaraha wixii annaga naloo bartay ii sheeg aan tuunsanayd yaa xaqiiq xaqiiq markii la yidhaahdayaan yaa noo soo baxahayo haddaana ninkaas waxba laga qabanay. Maxaa jira maanta waxaan rabnay dadkan rabnay oon u dacwoonaynay oon maananba u cabanaynay oo dhibaatadanadan u sheeganaynay oo dulmiga dadka lagu hayan u sheeganay idinkaad haydeen. Maantana waxaa weeye ninkii afhayeenkadii lahaabaa sidaas u hadlay oo doorashooyinku ah. Haddaad la qabtaan sheega, hadnayna la qabinna sheega. Aan ogaana arrintaas sayida arrinkan u fadhina kaas wey mid loo kala tegahayana maaha. Arrinkaas aad iyo aad cambaareen bay dhaaftay, wax walbay dhaaftay. Inuu inta go'aan iska gaara miid iyo fariisto yiraahdo dee waanu ka maarana xagee ka keena isaga warkaas xagee ka keena yaa awood u siiyo? Ma dastuurkee buu ku shaqaynayaa? ma dastuurka soomaaliya waxaan ahayn buu ku shaqaynayaa? ma mid asaga jeebkiisu wataa? xaggee ku arkay baarlamaan la doortay oo kow la fariisanaya see 16 qof war laba qof baan laga maarmi oo la sugi karay oo in shuruudo la xiro oo wax walba la xiro wax adag iyo ku maqlaan kara ma dad adiga codkooda adiga go'aanka yuu ka gaari karaa? afkiinna wey wuxuu ku hadlay. anigoo shaqsiyaddiisa inuu nacas yahay baan aaminsana, laakiin afka uu ku hadlay waa af afhayeen wey. maadaama afhayeen uu sheeganhay waxa weeye inaad arrintaas ra-iisul wasaare adiga iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxaan rabnaa in hadda go'aan degdeg ah laga soo saaro oo dadkaas shacabka oo dhanqaaday oo dareenkooda qaaday oo maanta meesha aragta marayo wixii lagu damin lahaa loo sheegi lahaa baa laga rabaa. anigu intaas weye waxaan idin leeyahay, waa mahadsan tihiin. runtii waa arrin aad looga xumaado, waa arrin aanan fiicnayn, soomaalinimada ku fiicnayn, wax walba ku fiicnayn, wanaaggan ku fiicnayn. maanta haddii inta miidiya lasoo fadhiisto soomaali maanta 717 dadka inta iyadaa gaarayo, wiilkaas inuu sida iyada u hadlo wax loo dulqaadanhaya ma aha, shacabkana u dulqaadan maayaan. saaka oo dhan baan lahayn u kaadiya annaga la hadlayno, waa lala hadlay, warbal u kaadiya ra-iisul wasaarihii guddoomiyihii guddiga doorashada la gaarsiinaya arrinkaana u kaadiya. arrinkaas marka waxaan rabnaa inaad si foojigan wax looga qabto. waa mahadsantiin, waxaan sugaynaa jawaabtiin.